daawadaha qiimiga badan oo waa mar kale IM252. Wiilan saaxiibanahay ayaa bilowgii toddobaadkan simkaarkiisii cillad yar ku timid. Marka uu shirkadda u tegay, waxaa lagu qasbay in simkaarkiisa uu cusboonaysiiyo si adeega shirkadda uu u helo. Nasiib wanaag, inta uusan cusboonaysiinta ku degdegin, waxaa niyaddiisa ku soo dhacday in nambaro badan ugu kaydsan yihiin gudaha simkaarkiisa, oo uu u baahan yahay in nambarada uu ka soo qaado simkaarkiisa oo uu ku soo shubo iPhone-kiisa, maadaama uu ahaa qof iPhone isticmaala. Waxaa niyaddeeda ku soo dhacday, adigana maad mar un u baahan kartaa amaad haddeerba nambaro badan ku ilowsan tahay simkaarkaaga gudihiisa oo ay tahay inaad iPhone-kaaga ku soo shubato. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu tusiyo qayb yar oo iPhone-ka ka mid ah oo kaa caawinaysa in aad nambarada simkaarkaaga ku jira ka soo qaadato ood iPhone-kaaga ku soo shubato. Oo wax yar, muuqaalkana ma dheeraan doono. Aan isku soo laabano. Si aad nambarada simkaarkaaga ku jira ugu soo shubato iPhone-kaaga ood hadhowna ugu sii shubato haddii aad u baahato iCloud-kaaga, waxaad marka hore soo qabsataa telefoonkaaga iPhone-ka, waxaadna gashaa qaybta settings-ka. Halkaasna waxaad ka sii tagtaa qaybta hoose halka ay ku qoran tahay contacts. Sidaad u jeedo, meesha hoose waxaa ku qoran qoraal yar oo buluuga oo ay ku qoran tahay import sim contacts, oo ah soo rar nambarada ku jira simkaarkaaga kuna soo shuba iPhone-kaaga. Keliya meeshaas ayaa taabanaysaa. Haddii nambaradaadu ay badan yihiin, waxaa laga yaabaa wax yaroo waqti inuu qaato. Usug. Nasiib darro kuma tusinaya nambarada simkaarkaaga ku jira, laakiin nambarada simkaarka ku jira oo idil ayuu soo qaadayaa, contacts-kaaga ayuu ku soo shubayaa. Haddii aad horay iCloud ugu xiratayna, iCloud-kaaga ayay hore u sii galayaan. Haddii aad qaybta contacts-ka timaadana, nambaradii aad simkaarka ka soo qaaday waad ku arkaysaa qaybta contacts-ka. Waa intaa un. Settings tag, contacts-ka sii tag, import sim contacts-ka dooro. Nambarada simkaarkaaga ku jira way soo guurayaan, halkan iPhone-kaaga ayay ku soo shumayaan. Laakiin taa macnaheed maahan in nambaradii ku jiray simkaarkaaga ay ka tirtirmayaan. Maya, kama tirtirmayaan, oo sidoodii ayay ugu jiraanayaan. Keliya waa la soo koobiyeynayaa, halkan ayaa lagu soo shubayaa. Haddii aad ka faa'iday, fadlan la wadaag muuqaalkan asxaabtaada ama hoos ugu yar qof ama saaxiib isticmaala iPhone haddii aad leedahay ama aad xasuusato. Taleefanada Android-kana iyaguna farsamadeen way leeyihiin, laakiin waxoogaa tan way ka dheer tahay. Insha Allah muuqaale kale ayaan idinku tusin doonaa. Anigu mar kale kaaga mahadcelinaya daawashadaada muuqaalkan. Inta la iga gaaray muuqaalka xiga ee idankii, nabadgelyo.